waxaanu beri aanba qarsanaynay, laakiin dhaaftay inaanu maxay ayda qarsano. Markay la soo daristay xaaladayadii amni markaanu u baqnay ayay noqotay inaanu gaadhsino ciddii ammaan dheedkeeda ahayd ee ku shaqada qabtay. Waxaa dhacday nin ka tirsan askarta booliiska inuu maanta taliyaha hortiisa igu gacan qaado anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada. Anuu i garanaya lafaha igu cadcad, wuxuuna igu hadaday oo igu hanjabay, yidhi muxuu yahay xildhibaan ama gola deegaan maxay yihiin. Taasoon umalaynaya inay tahay dunuba loo dulqaadan karin. Waxaa dhacday markii taliyihii aan iskula tegnay, taliye xigeenkii saldhigoo nala joogna yidhi warwad gar darantay dib u joogso awdideen amar qaato. Ayaanu tegay taliyihii saldhiga iyo maayirka ku wada jira xafiiska taliyaha saldhiga booliiska ee degmada Buurama, maxamuud rara ninka dhaa. Taliyaha waxa ku yidhi, taliye, kala dambeynta iyo amnigu oo waxaynu ku caanamaalay anaynu ku soo gaadhnay halkaa. Arrintaa hortaada ka dhacday ee xafiiskaaga hortiisa ka dhacday wax ka qaba ayaa ku yidhi. Taliyuhu ninkii buu yeedhay, taliye ku-xigeenkii saldhigguna u yimiday, taliye ku-xigeenkii saldhiggu wixii halkaa ka dhacay ayuu sheegay, una sheegay taliyaha falkii siduu ahaa buu sheegay. Isku tuur buu yidhi taliyuhu, waxba ma jirtay, iska dhaqaaq buu yidhi. Taasina waa xaalada amniga iyo axsaanadan hubinaya wax u dhimaysa wey. Waa ka diiday taliyaha, maayirku u fadhiyey, wax guri guddoomiyey iyo taliye. Arrintaa waxa laga qabto isku tuur iyo iska dhaqaaq. Wax ummadda iyo amniga wanaajinaysa maahee wax ka qaba taliye. Sidii carruurta ayuu ila dhaqmo, anaa qaban doona iyo waxbuu iska sucuudi. Taasina runtiina ma anfacayso. Hore waxa u dhacday xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka loogu gacan qaaday saldhigga dhexdeeda. Taana qaldanin waa falal fara badan baa dhacay, dhowr ah oo door ah oo ka dhacay saldhigga dhexdeeda. Kalimaantootii u dambeysay taasina waxaanu qaadan karna maaha. Waxaan markaa halkan qayladhaan, waxaan halkan maanta qayladhaan uga dirayaa cid kastoo ay quseysa arrintaasi, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska ee qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan, taliyaha qaybta gobolka, bada saabka gobolka, iyo cid kastoo quseysa, waxaan leeyahay arrintaa haddii aan wax laga qabanin oo aan tallaabadeeda laga qaadin oo ciddii falka ku kacda aan abaalkeedii la marin, dee amni jiri maayo, kala dambeynina jiri mayso. Waxaynu wax ku nahay waxa weeyaan waa amniga iyo kala dambeynta weeye. Haddii kala dambeyntii iyo amnigii uu taliyaha saldhiggu dee uu gacantiisa ku baabiiyo, dee waxaynu aqbali karna maaha. Kana yeeli mayno. Waxaan ka codsanaynaa markaa mar labaad iyo mar saddexaad inay u baahan tahay saldhigga bilayska ee degmada Buurama in degdeg loo soo fargeliyo, waxna laga qabtay haddii ilaahay dhaafo. Xildhibaan, goobta uu falku ka dhacay magaalada Buurama waxaa saad ogtahay waxaa jira xabsiyo saldhigyo kala duwan. Goobta uu falkani ka dhacay waa saldhigii maka bariga maka galbeedka, waa kiki ka dhacay? Waa saldhigga dhexe ee degmada weey, weliba waa xafiiska taliyaha saldhigga weey maxamuud raran saldhigga xafiiskiisa weey, albaabkiisa horteedu ka dhacay. Albaabka wuxu dhan baa ku garaacay si aan qaylidhaan uga muujo arrinta wax uga qabto. Tiina waxay kaga soo noqotay fal aniga ay qancin waayey, anan ku qancin waayey baa soo noqotay. Askarigii ma jirtay wax horo idin dhexaysay ama colaad idin dhexaysay? Maya, haba yaraatay ma jirin. Maalin dhaweydoo lagaga soo daray, waxaa sheekada bilaabay lagaga soo daray halkan nin saldhigga laga soo diro xafiiska maayirka la keenay, ayuu ka gudbay xuduuddii askarinimo oo noqday looyar.
نکی اوه و حد لیا مرکز سان خود داره دوست قرطان تای اسکری با تای کریا شکل داده که بدو وحی این تکر که حدن که بحثن ادیمان دید که دای تا قبصانی که دا وای تای تو تایال کن این حیلی با وحد عرب کرده فتا این گابتا او خالد کن کرده عایی مفر کن کرده عایی او خسونا ما یکی مگرده بورما او اح قدومیه گوله دیگان که گوله هاد کتی سنتای این سیدو کرد تریا سبی گوچری گوچو گابتا است تریا قیبتونه اونو وح کپدان بغل متر آنو یدین چرن اما قطر متر این محاد الحریر بویده انتا صحافه دو حویدیس این کادیس محاد الحریر بویده میرکا تریها قیبتا یه برساق کوبر کاودر حدی حوش نوعاس عتایمت کنتین قائل نگویی مادو خورن نگو لعده مگر دبورم. این ارث تحفیز کتریا قیبتو نتی. برکی آنکه سو به حفیز که تریا سرطی گیان تگی حفیز که تریا قیبتا. این فل کنی نه فل کل عصب حلبان ندا عمل دکم دم ماه. وفل صوان نغ نغضي أريد هذا فرق بدنوي لكن لما نحرين برا سابك تليها أنا محايا ذي ماير كا قولها ديغان كا يدقم ذا وماير كا يجي والله حليل وشوكي قوبتا وحنا كو يريد تليها وحكا قبو كمان أبدو غيسين أن ما دامي تاسي جيتمان لأولم كرين أن قوبل كا قبيحان أما دقم ذا أو أحرون تا قوبل كا أوضل إن وضع شقين بوحدة أيان كجرين لا ما هكذا الدون إن ما ملك قبلك هذي تهي أمنك إيا أنت تهي مسؤولين تدك مدى وجبتها رمسي وضع شقينا وضع شقين تهي بي وحنتا آب بي وحنتا وحد عضي إن دور شير حتى وكا عوضين مايو إن أولي وحبي وضع شقين تهي نوات بي ضعيف وطيامة وصصا ونسكو دانينا كرسو قادنا لكن لا أولي ميزورة قلين لكن waxaan doonaynaa cid ay shaqadeeda tahay inay hawshaas waafajisay loo baahan yahay isqabadsiiso ayaan maanta qeylandhaanta u direyna haday sida ku sii socotana ta qeylandhaan iyo loo soo dirdirimaa wax kale wax weeyaan wax noqon doonta inay waliba guto waajibaadkiisa shaqo ama uu ku sugayo amniga naftiisa uu ku sugayo deeno uu ku sugtay noqon doonta gacantiisa sharciyada la baal marin noqon doonta xiliban waxa uu uga qaban waayo arintan codsanayno xiliban serious bay maanta naga tahay وأسكر وجود ترى جلي كل يوم حيد عدش قديدة هيدنا دش قديدة كغب صتابي هاي تاس نمر كي عدل ودش عدي أيمان ديت كذا ده ماي شقديدة هيدا خبصن ويدي وثان لو كلفتين إنه ميديا كهذا إنه أنا أول جيم ميديا كمان هذا أما ما يدث كان ميديا هرتش علينا هذه شركة أصلاً آه مي لكن حالات باقي أنت ما تا حالات بس إنه حالات المدة ما دك مدنا هاي صتا تعم نجيبنا وحوي السنة كوس السعر ماي مرضي وحوي أسكت تبقى عن تنولي منس حتى واحد عضو ولا شقين تيضا إن كل كان تبني صديق أنا وروحه يو حاو حلاقة قبته عن عدي بنا قد جيس وقد ضبينتي إن فرينتا جارك أي وقبلي كم ضبينتي أدري سام حيته واحد هاي شقين ده لقى قبسته إذا هاي شقين ده ثانية كقبسته ده هديك كقبسين ويدنا وحين نصر دافع نقول دنا وحنقرا كنا فيلين aan degmada naafiin aan wax weeyaan kala dambaynta iyo wada jirka aan naafiin bay noqon doonta waxay noo soo dhaafayaa farinta ugu dambeysan diray wax noqonaysa cidday shaqadeeda tahay mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaya haddii degdeg wax uga qaban weeydo